arintaasi hashan ilmi ka xistay xubii waya waa ku guuleysteen waxay ka dhigeen deegaanmadii bariga beesha reesha xisaa khaasatan beesha habar jaalo deegan afur sawra markaasii lagu dagaalamo oo iyaga u ah ama ay haystaan madax furasho waxay dhex gareen dhinaca kale madax dhaqameedkoodi iyagoo markaas ugu goodinaya inaysan garab siin doonin iyaga laftooduna ay ka dharagsanaayeen wixii halkaasi ka dhacay inay qayb weyn beeshaasi ay ku lahay iyagoo markaasi odayaasha iyo madax dhaqameedka beesha habar jaalo ay ka fekerayeen inaysan isku furin laba colaadood ama aanay waxa weeye aanay isku furin laba furimood taasina ay keentay inay beesha habar jaalo marka hore meeshaga saaraan oo jilbaha dhulka u dhigaan iyagoo dul keenay kuwii iyagu ay la shaqaynayeen waxaad ogeydeen qurulugud oo haddeer ay ka qaylinayaanoo sawir kuraale la garaayo boqdharkayn baa kohorreysay ee boodle waxaad ogeydeen inay garab iyo gaashaan ku siinayeen dhinaca kale san haddeera dhegeysanayay oo ay lahaayeen weli laysma gaarin iyagoo markaasi u arkaayay weli dantooda siyaasigeed inaanay gaarin halkaas ama halka ay rabeen laakiin maanta tii siyaasiga ahayd iyo doorashadii markay soo dhawaatay waxa weeye waa arkaysaan qaylada ka baxaysa iyoinay tifigaysa soo tubeen oo ay leeyihin habar jala ayaanu garab taagnay haddaba waa kuwii hubka dul keenay ee ciidankii cadowga ku soo hogaamiyey ee deegaanadooda dabka geliyey ee shalay markay yidhahdeen habar jala waxbaanu iska celinaynaa yidhi arkee ma idinkaa ku dhaca weli annagu dantaydii maanaan gaarin waxataa suldaan cabdillaahi suldaan cali muuse ay beenta ka sheegeen markuu yidhi habar jalo ay fadhiga ka kaca uu wax iska celiya oo tolkiinna ciddiidin saboot garanaysa idin taageeraysaa garab iyo gaashaan u doonta waa kuwii beenta ka sheegay oo kuyidhi habar jale nabad baan uusoo qaadnay wixii dhacayna waad arkaysiin oo haddeer waa idin dhegeysinayo waxay ka soo qaadeen wax laala iyo wax shir ah wax dhibaatoo dhacday inaanay jirin arrintaa aynu dhibaatin markhaatiga ka ahayn waxaa looga dan lahaa wixii dhacay laakiin cuqubadii la galay cuqubay halkii lagu dhigaa dacwo kuyidhi daaruuraadka laysaa ninkii caano baasnabay waxaad ogeydeen iyaga in la galay waxaad ogeydeen geel in laga dareersaday gabanno badanna laga laayay gawaarina laga qaatay ceergaaba dusheedana loo soo fadhiistay waxaa ugu dambeysay laba habeen ka hor oo nin korneyla looga dilay magaalada ceergaabo iyagoo soo hadal qaadaya oo leh harti baanu weeraraynaa miya aragtay oo tifiyada tuban amala waanu aarsanayna waxaa horreysay iyadoo ganacsato laga bereyey caruur iyo gabanno yaryarna gowrac loogu jiiday waynu dhammaantii wadoogeen iyagoo ka hadlaaya miya aragteen laakiin maanta mar haddii habar jaalo xabadii laba furimood lagu furay deegaankoodii deegaan carbuun beesha garxaysu haysta ay ka dhigeen inay haddeer sawir la garaan ay tifiyada soo istaagaan waxaan filayaa ninkii ragina waa garan inacas loo sheegi maayo arrintaas intii dhacday iyo intaynu joognabahay maanta iyo waqtigan maxaa taagan waxaan ka eegayaa iyagu dhinacay ka eegeen maahay dhinaca kale iyagu waxay u suxulduubayeen tolkood godob uga galeen dabka u geliyeen duulaanka ugu soo hogaamiyeen dadkooda u barakiciyeen oo u qixiyeen iyagoo qayb ka ahaa qalalaasaha iyo shirqoolkaa loo haddii laydmay waxa weeye loo qooshiyey ama loo qoolay qarankii iyo ummaddii ku hoos noolayd inay kursiga helaan oo ay shidada iyo sharkaasi ay wadaan loogu shareero kursiga weyn oo loogu sharaxo halkaasi lagu gelbiyo way saasi madax ku noqdaan bay xaggaasay ka eegeen laakiin maanta maxaa taagan waxaa taagan deegaankaasi inaysan doorasho geli doonin waxaa dhacaysa inaan sanaadiiq la geyn doonin waxaa dhici doonta inay ka dhacdo halka keliya ee nabadgelya dabeetna taas ay keento inay kursigii waayaan waa laba daranba tii dooran waa isla dulinimadii iyo dayacaad dagaalkii adkaa ee tolka la galeen inay maalin cadhi hadcad kaga tagaan gelgelin cidla ah oo ay maanta ogaanayaan oo xaqiiqda iyo waqtigu horkeenayo taasi waqtigaa ka jawaabayo waa cuqubadii ay galeen oo xaqiiqo dhaba habar jeclaanu u cararaynaa habar jeclaanu u tegaynaa waa garab taagannahay dadkii hore maxay odhan jireen buus baa lagaa yidhi meesha garxaj ilaahayna waa ogiyey tolkuna waa ogiyey qarankuna waa ogiyey nin baa laga hayay oo yidhi habaar weeye habar yoonis ood hiil u dayata habaar weeye habar yoonis ood hiil
udayad en maanta wixii dhacay kuma dhicin habar jaro wuxuu ku dhacay qaranka Soomaaliland khaasatan reer shaqsaxa keligood kuma dhicin waa laga jawaabi doonaayo dagaal iyo dirir inta adduunyadu joogto waa loo joogaayo waa loo dhashaa waa xaqiiq weye taas haddii iyagu sidan bideen tiyo xaqiiqdee runtiina waa imanaysa waa laisku jaahaya waxaa imanaysa horta oo xaqiiqaynu dhammaantiin arki doonaa 10 days wixii ka dambeeya marka iyagu halkaa ka baxaan habadu inaysan dhulbahaanta ku bilaabmi doonin inta laga bilaabi doonaa inay iyaga noqon doonto ama sawir ha soo galeen oo tv-da ha soo istaageen iyagoo qorshaha iyo shirqoolka qaybka ahaa oo ha ismacaashiyeen ha ku talagaleen kuwa 10 isha kadib habadda laga bilaabi doona inay iyaga noqonayso wayna taawgaataan waxba laysu qarin maayo habar jalo markaa maxaa looga baahayay deegaankooda inay ka mamnuucaan wax sanduuqa inuusan ka dhicin waa iyaga laftoodiiba codkoodii baa dhexyaal burcan meelaan ahayn oo habar jara degtaa inaanay cod ka dhicin iyo inta nabadda hoos timaada wixii xaggaa ka xigal aynaba inaydaan ogolaanin wax doorasho ka dhacdo wixii xaggaa ka xiga hawdka gobolka togdheerna ilaa buuhooda laga aadayna inaad mamnuucdaan oo ciidamada s s p ay mamnuucaan weeye habar jara taasaa looga baahay sugaan 10 days-ka marka aynu kala baxno cadowga gudaha ee aynu iyaga waddadaa marino baynu kuwa kalena aadina iyagana waxaanu leenahay 10 days-ka wixii aad samayn karaysaan idiin furan deegaanku deegaan reer sheekh isxaaq weeye ragga dhintay abar jalo maaha waa reer sheekh isxaaq ninkii shalay diiday ee abtirsiimada ka baxay ilmada iyo xaaska ku darsan maaha reer sheekh isxaaq intay hawshaas socoto beelaha kale reer sheekh isxaaq waxaa looga baahayay wixii gurmada ee saanada ee dhiiga ee shidaal ah ee taakula ah ee logistiga in ay qaybtooda qaataan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay tagaan oo isxaadiriyaan baa looga baahay haddaad carab tahay haddaad ayuub tahay haddaad cawal tahay haddaad turjelo tahay waxaa lagaaga baahayay furinta 10 days-ka waxaynu ku jirinaa dhufays ma nihi weeran wax weerara lama qaadi karo abar jaro waxaan le waan isxakameeyaa 10 days-ka keliya waana sugtaan wixii intaa ka dambeeya iyaga kuwan markaynu meesha iska sifayno kuwaynu doonaynaa kuwa ma kuwani markay muranka keenaan kuwan iyo iyagaba kabaahinu la dulmarin abar jalo waan isxakameeyaan wey 10 days-ka keliya dulqaada hana dhegaysina ilma iyo xaaska laba habar jeclay ma jirto kii burarkeyn lagu gubiyey ee shalayna waanu kaasoo tashanayna ee habar jecla ka shirtay ay yidhaahdeen waxaweeye waxraa la laayay iyo xayawaan baa lalay dad iyo biniaadan toona ma ahayn iyo ka buqdhar ee meesha waxa weeye qoroluguda maanta looyay habar jeclo waa midow waa niman reer sheekh isxaaq habar jecloy ciidankaaga diyaarso laba shaqay inay qabtaan weeyey inaad sanaaduuq deegaankiina ka mamnuucdaa wixii turo idiin imanaya iyo taakuleydii sida ee rag idiin wada ee dhiig idiin wada ee shidaal idin wada halkaa inaad ku diyaarsataan 10 days-ka markaad sugtaan difaac xirataa labadaa difaacba doorashada fito iyonaad dadkiina xakamaysaan deegaanadiina intaa ilaalisaan wixii turo idiin imanaya shir degdega yeelataan ood u yeelataan 10 days-kaas markay noo dhammaato aynu halkaa iyo halkanba ka istaagno kuwanna waynu raacin aynu ka dabageynin hadday nabad ku joogaanna waa ognahay markaa haddii kalena xaggaasaynu jeysanayn markaa rag waa isku maqan yahay waan laysugran yahay hadal caata waa liiday salaamu calaykum sodhow waa ku salaam sodhow Araweero ma maqlay? Waa ku maqlay, suru. Yaanu dhowr rood baa kala hadlayaa. Ku soo.
نوان كي ما تجاي إلى أمر تلوا تلك يوم وجرب تاجر نايم جرتين. وات. إلى تشامبير يا قال دجال كانوا ومحان يا قال دجال كاي هيجا. وسوق كيمي. ساب تقدر سو هذا أمر تلا إن أب كي أمر تلا كوجاه تليا. وات. هذا ما يفعل. كزو. كين شال إن أب كسو تشر يا ويا كلام أنت. ونو كرمنا إن أمر كين تمن عشر دار شريك عندي. تقلبا من جاي ينن جلدي بقب انا تشامبير انت اسالي وغضب سوما وات غضب كلمات لا عدو جرى عدو كجرى ويال يا عدو كودا جرى عدو كجرى ويال واتسكالي سا ودفاع بات كجاشا وواد ويرتا وواد سكالي فادا لكن عدو كودا جرى ولماذا ينشرب الحكاكاش ينشرب الحكاكاش هو انا ترى هيرتا لكن دا ترى كجرى ويريد كلمان مسوانا لنا يساو كسوة مركان بانتا للشيغة يعني يوسف هرتبا يقدر انه يقول احجرا مقرد وات نكي شالي فايسال عبد بوتان يتبكي عيدا مدى كوير سراي نكي بقول الكين كوير سراي مركي دورا شري سودو واتي المي حاس انو ايري وعدو عديو الله خير شخص حاق يعني خير شخص حاق واتطوى دي ولالا arugu dambeeshaa feerj qaxaaga soo dartay habeen loo idowday aamusiriisi arigu hadalka halkiisaan dhiga ma hambayyo what mana hambrado waxa weeye soomaaliland ama feerj qaxaag adan aw adaw aan ahay yusuf harti male qodob soma what fardiye ayaa كندو عبد الرحمن نكر أو والله عبد الله يا أطلاه يا عبد جاي. what لكن كان درس بانون هاي دوانا وذا نالا لكن واحد يسون هاي ما شفته ما قرن. what كان شرب الحياة كشيء. what هذا أنت أكو داري. أي سؤال. واي سؤال شن كوي دنيا وحوي هاي كوكر دويهين وناركين يو قرلوت. سلا يوغي نوشيك. waxay ku kala duwayeen maalinna danta fogeyd maalinna danta ilaahaba soo dhawaato doorasho soo dhawaatay marka war jaraa lagu raanayaa wad lagaga doonayaa war jaraa ma doqon baa war jaraa waa dawac iyada wax qiyaamisa laba qiyaamiy way ila oo ragiyo kala warraba wax isba yeeleen wallahi iyo billahi ya talaare yusuf أنا ما جي حبر تعلق قامنا يوسف هرتيو اسمه أوجا اسمه أوجا أثور قدو برتيو تلاق وداي اسمه أوجا إلا دو أنستيو أول كنا ناريد اسمه أوجا اسمير ينكي أيرب فوبسدي اسمه أوجا نين أروجاي سن يال ككي نجاي اسمه أوجا أقول ينكي أبي دلي والله عمرك على يوسف هرتك اسمه وات وات ان ما عمرك على هدير القدبون ان نمن كاد كشه كينيسو ادليد هاي اسمه وغن اغوري نيكي ابي هدري ان سولما تاغنا وقتي ديغان كودا كما ممنوع لها ان اي واحد دورشه كناد واي خيران لهاين ان ديغان كودا دير لو واد دد اولاد كجري كوادا باش عمرك نعم وان مغلا عاودا وان كل شيء سريع عاودا إلى مركيات خد كفرتي وكل الشعري ما قرر إيسا حوار تشعلو قانتا مديقنا وكودا قعلاما يانتا بديحنا وقعودا يبي أنا بغتكو شيري واطا أن أدقو عدو كدور تاقايا هاي وساد شيري سلبا عدو لي داد كاقا ونفيس كتشرا ودرير كتشرا إلا تصندوقكو مشغوليسو أو لصوق قادي كرايو أو خساروه بضان كرو ها هو كان فايده وجرت دور شغل الصومالي ما تغانا بزو حدا يكون لمن اي صومالي انت قد بحين بزو وان عدين ايا وان عدين ايا وان عدين ايا فرنتان كان عدين ايا حدا اللي صو قاد ايو اكون لمن اي صو
يوسف مارتينا انا اخرو ديرا بين دوني او كما دو دو غورت رو كما يو غو غاري غريش نمبر واحد وات اوت كو اي اوت ايغا خساره ايغا درن حاني 10 ايغا ديت اوت اد كورجيدو اوت ان كورجيدا ايغا درن 10 ايغا ديت وات اوت ايغا حبسابا هذا لا تي وليد لا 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 ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمكن من المدينه التي تتمكن من المدينه التي تتمكن من المدينه مال أي كشرتي أو إسقطهمي أو أي مهني هذا أي وحقوق دون ستهورت ما شرتو وغل خبر شارعكم كجردك باللغة تليانة رتقوشي كي what كلامنا هو مهني برتاع عين أبو what معنويا تضرقف أو على استن أو عيل قبة أيها وحي سقوط تجين عرف وين عرف إنه هو مجال لو ذا دقاتي هذا إيش عندي؟ what قول بغربور بدور لي على لو شريت هذا وحلي قان عبر تعلم قصص هذا عبر تعلم يين شرتي وحلي سقوط قشر وين عبر تعلم دور شر أنت كوري سال لي سقوط هذا سلام كقولنا أي مادة تطلع قف وأي هكامين أيها لمن إنه عيل قبا وأي كوا عيل قبا شيء والله ما لمن يرى عيل قبا والله هذا موسى وعيل قبا عندي ودك تبحرق ويدير الساعة وات من بس سيا سمشة لانو بيامي يا وي وما دو بيامي مركا كوا حبرت شغلات دي كديدة يبي لاي مسكرية ما هي كديد كي واكوان دي ولي هوشي يغلفتو دي كتشرك وي وي مركا وارو تا تضبع اني نماشي سوء تاكتين لمن يرى عيل قبا هو قامي نهي مقرتي وات كوما يو كوما اوراك نو حوية بغربور مدو وغضب بغربور بدو وحكوعي القبا كو موسى سقع دسي وحي وكدونا يه وآه مشاريع دا سومار الناقا وغن سيو كواي وات وحري وات شنسانو مسافر سكو مقنا وات فايسال علو رابع عفسوي دي ودالك كسو قلو وات نواني كاسو وآرقو سريا نقلبات لو حتى لما تبغى ما بعيد يا جو حتى نينك الله بعد والسلطان سعيد يوسف حاكش الدعالي نينك قالك حد what سلطان سعيد استجا إيو هاني أهداي نينك هي أردية عن كشنت الصومالية ده هاي إيش يقول حا شو أكرا عيب شو ها شو أكرا عيب أرجيس الكلاب للسي اللي يصير أيه أنا هذا وسيد عايي بقى وقت يسوع دمانة يجي ودمانة روتيل طبعا ده بقى كاديستان واد طبعا نمو سو كان سنروح يعمل دولة وعندي دلويني واد بحوس سمين يبرجع واد يقولي أنا هذا سيدان يوس سيد يوسف حاج دعارة ويدوين هذا اللي يصير مركول على الناس تيسن وحنا يستام حنا دا إنجليز كا شو كراينا سيتيز عن قدر يا بو حيستا دولة يا هيا جيبا نقارسين اينا كلمة دا كجوا يا نورنا اينا ولا ندعيوا نورنا اينا وهي وبريا ويدوان تا يخد ديس وكو هلا يا كو متجي what اسنا هالكاسو كعير طبعا مركا واحد اهي جوان اي صون صارين لبنين أو عيل قبا إيا شنين أو بوشا لو داتسي قادك وات وين هادير واتنو دقال كوافدي ملكو وراء آي كريو ها ميكستوها كان تورتور كو كتشري ان حالات دو محاي فلان كران هادير هابر چلو محاد فلان ميسان مكا هادير معلومة ها سوصو وان فلان إيا دقال آن كالاقو لهين إيا دورش وات دي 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 دي
deegaan ka hadlay siday maanta wax u dhaceen haddaad ummadda u tafsirto deegaanka war lagu gudbiyaa aad iyo aad buuqdheer kheyrna waa ka dhacay baa leeyay labadaba adaa wariyo waa taa arigay weydiini maadaama aad ugu deegaankii tahay dadkuna isku xidhan yahay adaa wariyo u ah baan kugu yidhi way sida kale way si kale aan u dhigo buuqdharkayn xaggan waynu ognahay dhimasho iyo dhaawac ba waa jira buuqdharkayn wax dhimasho iyo dhaawac oo kusoo gaara adiga miya jirta waad lagu sheegay way tuurtuur bay ahayd marka xaggaas maya waxayaad bushkarayn mashquulin waatay si aan gurmadku xagga kale u aadin manaa gaadi suuqe gaadi shilka waa meel magaalada u dhow lasoo taago markaasa xagga magaalada loo soo furay idina wax kuma noqon waatay mana oo macnaheedu ahayd buuqdharkayn difaaca laga galayan xagga loo gurmo intaas ay ahayd ba waa arbushaad bay markaas sameynayeen qaabka jidgooyadoo kale I know qabkaagaana lagu qabay waatay arrintan beeluhu dhaqan baa jira marka ay dagaalka iyo colaadu jirto ama ay abaartu jirto beeluhu waa isugu abaalhaya beerihii isugu gurmada ama ceelka isa siiya ama dagaalka iyo dirta isla gala haddeer beerta beesha deriskiina maalmahan idin lahayd xulifo siyaasadeed baanu noqonnay colaadu waa idinka baxeen sidaa adigu haddeer aad carabka ku dhufanaysay goormaad isleedii aad la xisaabtantaan mucod baa kula xisaabtamaysaan waqti colaadeed baad la sugaysaan muxuu qorshaha habar jiray laba qodob kusoo tan codkaa horeysa way wuxuu yidhi iska kayr wuxuu yidhi ninkii gabaygii muxuu ahaa tolay tolay gabaygii muxuu ahaa bawdada markii aan ka jabay no dubuhu meel buu iga dhacay lamase doonayna buu yidhi ma garatay dubuhu meel buu iga dhacay lamase doonay dubuhu hadda meel buu igaga dhacay markaanu meeshaa soo kala dhammaano macnaha anigu waan aqaanaa cadowga koowaad iyo cadowga labaad ma garatay waad hadda cadowgii labaad baa misayda number two waad marka aanu kala dhammaano ama cudud ku kala dhammaano ama nabad ku kala dhammaano cadowga koowaad baanu soo jeesanaya wallahi inaanu burxa wada tegaraanay inuu ceer gaaba wada tegaraanay waad oo aanay wadada marayn wallaahi cirkaysa laan dhiganayaa ninka dhurbacantee ceergaalo u socdaa ninka waxaan ku yahay baryoonise burco intuu ka baxo ceergaalo u socdaa mataqaana maqaada ayna jabiya mataqaana ina jabiya subaana u dhiganaya hagu ceergaalo maraya ceergaalo ilaa iyo ina jabiya laga bilaabo anaa iskale waa inuu diyaarad sii saarnaadaa soo saarnaadaa wallahi na nin ceergaalo galbeed uga soo baxay barina nin uga baxay hooyadood baan ku wasayaa kaadidaa ku dhajinaya cuna qabataynta maraykanku caalamka ugu hanjaba maarag cuna qabatayn baan kusoo rogayaa kaadidaa ku dhegaysa waad sidaa ugu yeri jir saalax may maqlaysaa qaybta dhinaca kale nimow waalaykum asalaam soo dhow waad la socotaa dirta iyo dagaalka soo cusbuunaaday hargeysa warka lagu hayaa muxuu yihi anigi kuu sheegay anu xalay tole maanan warka kuu sheegin anigoon ogeyn waaga waa la ogyahay dadir buu ogtahay laakiin aragana waa arrin laga dambeeyo waa arrin maxaan ku ra odayaashan maanta hadlay shalay gaabar jecle ku lahaa waan kasoo tashanaynaa maantana kulufka ku doonaya doorashada ku doonaya foodka markay foodkii maanta dhawaaday doonaya inay cod ku helaan hadalkan bay doonayaan inay cod ku helaan inay gaabar jecle kusoo mashquuliyaan kusoo jeediyaan alaykum asalaam saa ugu yari jiray ahay way ku socdo arrinkana waa laisla fahansan yahay maxaan ku rahdaa habar jeclaa laga furfuri kari waayo xusbigii kulmiye odayaashii lacagta qaatay iyo dadkii arrimahan maxaan ku rahdaa ka tashaday uu ninkaa habar jeclo sheegayo ee laga furfuri kari waayey
كسور شيء دي نبدا كسور شيء ده افعار سمايا اي دي دي انت كابر شيء ده انا بدو نبدا نشعل هاي ما انت waa abar abar jalo dagaal bay ku jiraan een harti tolki buu wataa ma gudaha joogay ma dibadda ha joogeen habar walbaad habar wal gudidaad horay arintan uga hadleen beesha gurisay gurmati bay ahaayeen dagaalku waa fiday deegaanadi baraya hadeer iyo hawd buu way saystaa beeshi sawir uu halkay ku maqantay hargeysa waa joogta wax dhaqdhaqaaq oo beesha dhexdeeda ka socda salaadiintii iyo dadkii halkaasii joogay beesha ahaa iyaguma waxa uu kulmiyay iyo doorashu may ka sheekeynayaan iyo habar jaclaa sida iyagu xagee ku maqan هذا كوا سو ولا هاي قاعد حقين فزور إلين حبر أول حبر تعالى يا حبر أول والله ولا لا ولا ما دين رودي إيه جي ولا إيه كتاي حبر تعالى أنتو أفكر دكانه ويا كده أنتو مو قرين حلاية إلى وحقوري وأنا كرب تاعنا أنا هو يه البو أنا كرب تاعنا تي دم هذا نو دم أنا يا تي نو هذا نو نو أنا يا ما كرب marka arrinkan ma aha arrin si socon doona oo taariikh iyo taariikh ay ku arrinkan arrin si socon doona ama dagaal dhulbaanta si wadi doona ma ahaba waa arrin lagu mashquulinayo baa ku sheegay oo doorashada dad lagu soo jeedinayo oo lagu doonayo in feer lagu soo jeediyo ma garatay waa haduu socdana diyaar baan noobeen iyo maalinba diyaar baan nahayo dadka maxaan ku lahaadaa annaga horta tan abar wallahi lambarkoo baan ka nahay oday islaan yeenba qof kastaaba qaybtiisa u qaadan dhalinyar hadii la geeyney dhig hadii la geeyney rasaas hadii la geeyney dawa waa la taagan yahay wala joogaa gulbido dhalca wala lulbo laga wada hadlayo ma garatay waa tahay hargeysa gudeeda salaadiintii mar hadlay ay yiri waa soconaa dagaalka hadar waa socdaa halkay ku miqay salaadiintii beesha subax maay raggi ay rahayeen meesha waanu geeyeen xagee aadi دبرك هو تعرف كون اللي جاي لو كون عيسى موسى لو كون سعد موسى فكون قتيل اللي جاي برجية لكن إيه إمي كوا إمي كوا بلعب ثم ما تقول ما بلعب وا بركا خبرت شو إمي كوا نتشوف بعد لدور صوصون وا الله عيسى نو قادم عيسى بريه سان تمن نو قادم سان ساكون تقول له شو ما قرأت أنا بقول كي رصاص تي كيد كي يجي بس يدنا والله والله شو قلنا وبالله والله شو قلنا أضي يا عقل يا سلطان بق أو قرأت تاعنا adigu ma tagaysaayo ciidamada dhaawaca wax ma ka dhayaysaayo cuntada ma u karinaysaano oo hablo subira war oo baxayo gaarsiis saarano halkaa tagaya goor maan arkaya anigu ilaa arweer baan goor maan arkaya taa waxaba kasoo horeysa waxaa la wixii maantaba maxaan ku lahaadaa dhakhtarka waxaa laga qaaday 9 qof oo 4 hablo oo uu dhakhtarka joogay maanta la qaaday oo 4 tuba maxaan ku lahaa mid mooyaanta kala subira wartay maanta la qaaday oo qoladi dhakhaatiirta maanta la qaaday marka diyaar baanahay qof dhaqtar noqonayo iyo qof wax karinayo ku wax maydhayaba ma garatay waa diyaar baa loo yaarin kaas wallahi ka taayna habar jecel cidla laga helin wallahi inaan habar jecel cidla laga helin yaa waa waa kugu soo noqonaya een yahya may maqasha haa si fiican way aduu ino soo koobaya een maxaad ka fahantay dhawaaqii ka soo baxay een beesha garaajis maxay ku kala duwan tahay boqodharkayn iyo qorlugd anoo soo koobaya walaal horta dhawaaqii soo baxay oo dee weliba habeennimo soo baxay oo dhawaaq iswada mid maaha haba soo baxa habeennimo ee cid weliba mustabaad bay leedahay waxay leedahay salaadiin ta ugu dambaysa suldaanta guud ee beelaha qarxatis ama ciida galaama habar yuunis kama soo muuqan meesha caaqiltooda guud kama soo muuqanin hargeysa way ku sugan yihiin burcana way ku sugan yihiin wakiil baanu ka nahay beeshana meel lagu yidhi oo ay ku yidhaahdeen ma jirto shir beeshu ay dadeed u qabsatay oo go-aan ay ku gaadhayo habar socdood ku taadeertay maanta walaal muuhayn sidii dee horaba dee shirarta ay u qabsan jireen martii colaadda ay socotay oo ay shireen iyadoon cidiba ku kalifin oo ay shirayeen oo cadow isoo hubaystay oo habar socdo la dagaalamaya ay ka shireen oo yidhaahdeen oo dhex baanu ka nahay shir baanu ka qabsannay xalaal iftiin baa la qataay maalin cabdaarood iyo soomaali oo dhan u sheegayeen isbaraxayeen kuwii maqnaa sheedeen inay ku matalaan dabadooda ay sheedeen inaan cidda garxasis ka tirsanay hadasha aan iyadaa ku matalin waxa weeye dawalaal waxa weeye shirtiina wuxuu kada duwanaa mid caataa buu ahaa mid caataa buu ahaa way shirka ka maynu hadda dagaal baa yahya haddaad ifaanti su-aasha si kalaan ku weydiiya haddaad fahmi karayso wada maqlaysaa ma filay shalay
wiilka habar jecle ee deegaankiisa inta lagu soo duulay ee buundharkayn ee ay nuugeen. Madaxda qabeedka Beeshgaraas waxay yidhaahdeen arrintaasi waxba may dhicin, waxa weeye habar jecle nabad baan u qaa. Maanta qori lugud sidii xabashidu baydi ka dul baroornaya, waa garab garaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa uga horeynaa. Maxay wiilka habar jecle ee jooga gobolka Saraag ama gobolka Sool iyo kan gobolka Togdheer jooga maxay u kala duwayn? Waana habar jecle habar jecleay kaa in la dila dhaahayeen, kanna waxa weeye waa kun ka dul baroornaya. Maxaad ka fahantay adigu? walaala habar jecle waa isku mid ee kan laftiisa baroranayaba baan ku leeyahay. Macnaha sidan uu hadlay mid habar jecle waxa weeye waxaweye Togdheer soota ama qori lugud soota ama meel kale soota anfacayana maaha, mid habar jecle Bari sootana anfacaya maaha. Hadalku wuxuu ahaa baan kuli mid liidnimaa, laba nin baana hadlay, waa daawanaysay. Dee anuu been ka sheegi mayno, mustanbeed bay leeyihiin, gudoomiye guud bay samaysteen markii dambaba way yidhaahdeen waxaanu nahay gudoomiye guud ba matale bay yidhaahdeen beesha. Dee saddexdaas oo aan kuu sheeday oo maanta caafimaad qaba oo nanaan ummadda habaaraynin oo sandaladooda habaaraynin oo dhaqantooda habaaraynin meel ay ku hadleen oo habar jecle ku taadeereen ma hayno. Martaa kuwa qorilududna waxba ma tarayaan, kuwa kalena ee buqdharkayn waxaa kuwan kale aada sheedaysa dee Boorley meeshii hore ay weerartu ka dhacay dhinaca Mbiciidu deganaana waxba walaal ma tarayaan. Nimantani waxa weye niman hoosaasi suwada iyadaana waxa weye u badan tahay inay soo direen xilliday hadleen ay kusoo beedneen bacdal maqrib bay ahayd subaxnimadii baana colaadu dhacday magaalada Buraacidii ku nooleyd baa ku nooleyd fideo badan waad aragteen hable ka hadlaya martii xusbida wadani la dhaliilay oo yidhaahdeen wadani ma doonayno muuse biixi baan u codaynaynaa doortana wax doorasho aanu maba doonayno haddaanu habar jeclanahay. Hablihii weerta xidha ee burco ee hadlayay ee fideoyada lada soo duubay ee daawanaysoon oon ciidina qasbin martay guuxa siyaasadda arteen baanay waxa weeye beelaha waxa weeye qarxasis isi soo hadleen weliba qayb ka mid oo habar yuunis soo hadashay martaa waa lasoo riixay nitaa ciida galow kaliya ka fadhiyay iyo mid kaleo habar yuunis ka fadhiyey tatoodii kale waa ka dhuunteen way kusoodaan burco may ka hadlaan tatii burco la yaqaanay way soodaan cuqaashoodii cunaaya ka mid yahay maxay maxay ka mid yahay way buuxaan way caafimaad qabaan Hargeysay ku nool yihiin kamay hadal xalaal iftiin baa la qataa bacdal casar may hadal dhawaaq habar jecloodu taadeeraya ma dhicin mushir habar jecloodu taadeeraya ma dhicin kuwa ceeri gaabo kamay hadal kuwa kale kamay hadal wuxuu yidhi ciyu waar ka baryay nintii litay baa ka liita saambuusalada ee daameyna waxa lama cuno martaa walaal habar jeclo cidina u hiilin mayso waxaa weeye waxaa noo hiilinayo Soomaaliland baa noo hiilinaysa kuwii hore nuudu hiiliyey mooye kuwa kaloon maanta ka filayno inay noo hiiliyaan ma artayno se waxaanu artaynaa kuwa doonaya maanta inay meel nudu gaaraan oo weliba codtaana waxa loo dhaawacaya waxay tahay waa Muuse Biixi baa loo tirinaya maadaama codtaa uu noqday cod Maxamed Abakora uu noqday oo la leeyahay in maadaama Saleebaan iyo ay ku gudban yihiin Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaayin ay ku gudban yihiin si aan doorashooda dhicin dhultayadaas oo horaal loodu talatalay waayo codtaas iyadu waxa weeye iyada khasaare mooye faa'iido uma laha waxa weeye dadkan dee xisbida wadani khaasatan beesha qarxasis faa'iido mooye khasaare uma laha yana waa ogyihiin waayo masuuratida waxa weeye Maxamed Abakar oo dhan gacanta kuma haystaan xirsa weyn ka warhayna waa tii lada dareeray habar socla maalin cad bay sheetay inay nitaa Muuse Abakar doorta dhisayso habar socdo in loo kala hiiriyo lada ilaalinayo martaa waxa weeye waxana waa wax istacad way u bareedheen iyaduna riyaal ba u yihiin nimantaa dhulbahantana waxaan qabaa ayaantii dhaweyday qaadayeenay maxay weye saambuusaha iyo keeneen iyo huu dheerta maalintii dhaweyday keeneen saddex laba cishii kadibna waatan weerartu dhacay mid ka mid a kuwii huu dheerta waday oo ah nin Xirsi Cismaana baa meesha la socday oo nintan ciida gale la socday waa istacadaan waxa weeye waxaan iyadaa ka dambeeya maalintaa dhaweydna waxay lahayn hiil baanu la berbersoodnaa haltaa colaad qadamay dhawaaqin haddii habar jecle taadeerayaan maalintaas ay qaban lahaayeen qoriludu guddidoodu ceeri qaaba way qabato waynu daawanaynay nabadii ceelaf weyn bay ka qayb qaadanayoona waynu daawanaynay habeennima go-aan buur madow lala doonto ayuunu arteyna lasoo saaray martii habar jecle la waayey kanna wuxuu lamid yahay wanshirtii habeennimada lasoo saaray buu lamid yahay haddii habar jecle loo hiilinayo guddida qarxasis walaa qoriludud ba iman lahayd wuxuu yidhi xalaal iftin baa la qataa istaaqnimada ayaan xaaraan lada dhigin cid baa xumaynaysa cid xumaynaysa wax Soomaalina oo dhan waynu qaybsanna waqtiga waynu qaybsanna way saalax adiga su-aasha ku weydiinay waxa weye waad maqlaysaa ma filaya way adduunyada lama arag beel qoryolala dul taagan yahay oo ciidan samaysatay oo intaasoo jeer lasoo weeraray oo tol u leh oo dowlad u leh habar jecle halka laga haysa miyaa la taagay maxay u daawanayeen sanad iyo badh baa weerar ku socday maaha maanta keliya waxaynu ogeyn garaa
inuu yiri daarood baan ahay, daarood u yimaada Puntland oo dowladda baa maamul goboleedba dhabarka ka taagnay, iyagaa hor socday maya salaadiintii ciidamadii maxaa ku dhacay reesha xawra baa soo gudbin la marka la iskalo maxaa keenay in habar jeclo dabarka yaa ku xiray haguu ka yimid maxaa dhacay habar jeclo maxaa ka haldabay halkay salaadu ka cilmiwey anaa kuu sheegayaa kusoo anigoo aan dowladda durayn dowladda waxbaa ka khaldan xaggeeda waa qodobta qodobka labaadna tallaabadaan qaadaba nin baa taleefon diraya waa labo waxa weeye labada qodob baa iswaafaqay dowladda waxbaa ka siiya oo doorashay ku mashquulsantay wax kale kama siiya hanuun duray way saalaxow waxaan doonayaa si aad qodobka u hesho su-aasha inaad fahantaa waxa weeye boqolkiiba konton baad ka jawaabtay. Waxaan ku yidhi maamulka systemka markaasi jira beeshu hubka soo qaadataya ciidan waxa weye kusoo xoojiya logistica laga caawiya waa system kuu dhisan wey iminka Puntland dagaalka kuma naan jirin bay ula jiray haddana ciidankeeda waa ka garab dagaalamayeen laakiin garaad jaama salaad buu tukaday tolaya daarooday buu yidhi haddii aan rurbahanta dagaalamayn daarood ma yimaadeen hartina ma yimaadeen habar jeclo deegaankoodii qoryo lala dul taagan yahay sanad iyo badh abul qur-aan bay ku jiran qur-aan bay baranayay mee salaadii maxay u tukan waayay salaada colaada kusoo habar jeclo salaada waa tukatay laakiin reer sheekh isxaaq kamay aqbalin marka la sabeerawo laga reebo iyana baris iyo baasta noo keena baris iyo baastaan doonay ciidan yar saas baan doonay shilaale gawaadi hubla dagaal marka lagu jiro wax walba waa loo baahayay laakiin maxaa keenay eg marka dhulbaanta markuu xabadda riday baa loo yimi hablaa dhagaxa tuurayay hablaa hor socday maxaa dabray beeshii habar jeclo sanad iyo annaga cidina nooma iman haddaanu habar jeclaadnahay cidina nooma iman waxaa keliya noo yimi sugeer awalga raashinay noo keenay raasiga laftiisa way isaga baahnay annana waa xubin bay soomaalidu ku maamaada laakiin cid kalo aan bihiil afka ka helay mooye haane cid kaloo aan hoo ka helay oo reer sheekh isxaaq ma jirto haddanba kuu cadaynaya hadal xataa i waday dee dagaalba maad gelin goormaa lagu imanaya soodigana halkaagii fadhiya ma meeshu cayd laguma qorin qori baa ku dul saarnaa cadow baa ku dul joogay waxa weeye inaad dagaalantay ahayd dushaadaa salaad lagu tukanayay dadkaad isayseen bay ahayd soo inaad idinku dagaalka bilowdaan xabadu markay bilaabato cid walba ku iman laha arweer baa tigir soo qaadan laha goosan laha lanaa qeyb ka noqon laha laakiin soodiga wdi halkii fadhiya ma anigu waxaan kuu sheegayaa mataqaana laba dagaal baa igu socda mid waa kaa doorashada midna waa ka cadowga gudahayga midna waa kaan soor fadhinaa saddexdaa dagaal baa igu furan mid ha iga dhammaado xabadda anaa bilaabayaama cidda kala tashan anoo cidna hii uga baahnay anaa bilaabaya horta kaa doorashadu ha iga dhammaato oo keliya inta kalea difaac baan ku jiray maxaad u ilowday miyaanay shalayba waxa weeye lagu keenin bustayaal iyo mara kaneeca iyo wax aynkaasa miyaa lagu keenin shalay qolada garax isku keen mara kaneeca iyo bustayaal iyo soti wax lagu wadi abar jeclo kaneeca laysi bay kuleyin mara kaneeca iyo xamaali wallahi araq war waa runtii baabuur baabuurta hore baabuur bay ka dambeeyeen qori u baahanbaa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 
تاريخ الجلسة كيف كي جرحتس يلا حمدوا قاعد صوت مركري عن كوكين هل كان بيكاين يخصاش وبابا هنا يدشيكي
كذلتنا وحورش على صومها وروني بعيداي كسعو دينا نتابع إلى حال بان قبل حينيا ورمرقنا على مرقنا على خدم بيسي هبرا وول كحال بان خصينا دات هبرا ولا دي سنية وحول قولي قولي بيا خدم بي يرساس رساس بيا خدم بيس مرقنا على دمي مرقنا على خدم بيسي برتو هبرا وول بودري موت وي ما هو عادي ما عادي ويحدو عادي ويان يعني كسعو يعني خدم بيسي وحي وحي كودو دم بيسي وحوي إساق غير إساق كم إذا يديبان بيا هيدوري صدق حشاك صوريت وقتنا هذا رصاص صبعي ولو رب مرة كان عبوا حمرا يقولوا رصاص صور خدي بالو جوري مار نافو بابا لو ضد رمضان نماكي مرة كان وش سهل والله الله يدين صور ريت والله مرة كان عادي بي أي نفر الدين برا مريني كل صعب بال ويدي سهيم بي سارع صعب نماكي وش سهل مرة كان عادي كل صعب ورنا أنا حرقوير وهالكا وحريق محمد إبراهيم والسلام هنهاوي ما هو سيني أني معوى نصوص على هو سيني كسو سوغدا مرو أمد الصوماليات لحد لايي أو أقوين الدرايي أمد دوري إنو توسيا وحي أمد يحي كرا كاكد ماني وحي سوغي جي سوغي مكاراتي مركا عاريك كرا يجد ماني غير كمارا كرعانا كاري كاما يحي عادة قد يتيم كيدي أنا جرحت سبيحة أنا هذا أول ما نفخ قمت بطيب وقتها أول راشم بيكيرين بريس يباستو يبور بيكيرين كواليا جرحت سنة كان يعيكو كيرين يوب معها روب كانت كتل ومرش يمعوي ساها يمعوي ساها يمعوي ساها يمعوي ساها يمعوي ساها دي واسحنا يعني ما واسحنا على القصوك عادي أنا ما كنت مركّن عليه الصندوق كوري ده يا أمي بكمان يا كتاب خلاص. وين قرّوا يا هذا نودع الكشرة مع مسي لورتشري ما هي سفريستا لوجينيا إنه مركّن